shirweynaha ayaa ka talinta mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddo 5 maalmood uga socday magaalada Caabudwaaq ayaa maanta u soo gabagabowbay beeshan waxaana shirkan u soo gabagabowbay oo ay hormud u ahaayeen odayaasha dhaqanka ee beeshan muddadii uu socday ay uga hadleen masiirka iyo mustaqbalka beeshan odayaashi iyo waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidan ka sheegay nimba wuxuu buunkaygi waa la xadayay xagee baa looga yeerin buur dawladdu ay xukumaysaa haday shacab lahayn iyay xukumaysaa shacab kale rabay in la xukumo oo dawlad lagu noqdo saw anaga ma anagu soo kuwa xuquuqdoodii waayay maay soo kuwa doodahay oo daba taagan maay marka waxaan leedahay waa ruuyo ruuyo beena weeye taas mana yeelayno halkaan ummadda u cadfano nabad ilaahay bay ka baryahayaan waxay doonahayaan dalkoodii iyo gurigoodii in lagu soo dhaweeyo waxay doonahayaan saamigooda inay dawladda federaalka iyo galmudugba ka qaataan bay doonahayaan talyaanigu xad buu sameeyey ceelka la yidhaahdo gallisoor mareexaan baarahaa waxay nooga daba tageen xuduuddii itoobiya shirkii qodobada ka soo baxay waxaa ka mid a dhibaatada ay u geysatay galmudug barakicin ay barakicisay beesha dil waxaan kaloo ka caddaynayaa cid islaamaynaa annagu aanaa maagaynin laakiin cid kasta oo soo damaacida maalkayaga iyo naftayada iyo dhulkayaga tallaabo cad baan ka qaadaynaa wuxuuna ka hadlayay shirkaasu waxa weeye xaaladaha iyaga haysta maxamed ammaan reer ama wagardhac waxa danahooda iyo waxa dhibay iyo waxa dadka ummadaha ay la leeyihiin oo lagu xaqiray galmudug saddex madaxweynaha isku xigtay nimanka la yidhaahda wagardhac ama maxamed ammaan reer ama mareexaan sadaba in la barakiciyo ayaa galmudug ku shiraysay aniga oo ku hadlaya afka siyaasiyiinta beesha waxaan ku raacsanahay beelaha wagardhaceed go'aamada ay ka gaareen masiirkooda awalan taasaan ku raacsanahay mar labaad madaxda galmudug ayaan waxaan u dirayaa baaq in ay dhagaystaan dhagahoodana u raariciyaan tabashada beeshu ay tabanayso hadday tahay dhinaca deegaankoodii oo laga haysto qaar qaarna weerar lagu yahay maalin walba iyo sanad walba oon dhammaad lahayn gabagabadii shirkan u soo xirmay mid ka mid a beelaha dega magaalada Caabudwaaq ayaa warmurteedkii ka soo baxay goobta waxaa ka akhriyay doctor Saciid Cali Cigaal kadib markii beeshu garowsatay maamul kasta oo beelaha Sacad iyo Saleemaan ay majaraha u hayeen ee ka dhisma galmudug ay ka siman yihiin nacaybka iyo dulmiga qabyaaladaysan dhulboobka iyo barakicinta haysashada hantida iyo deegaanada beelaha maxamed ammaan reer iyo tiisade guud ahaan iyo saami qaadashadooda kadib markii beeshu garowsatay in dowladda federaalka ay ka gaabsatay dib u heshiisiin walba kadib markii beeshu garowsatay inaysan dowladda federaalka door muhiima ku lahayn dhaqdhaqaaqa iyo kontaroolka ciidamada 21aad niisa iyo booliska ka howlgala galmudug waxay beeshu shirkeeda ka soo saartay qodobadan soo socda kow waxay beeshu joojinaysaa dhammaan wixii wada shaqayn ay la lahayd maamulka iyo madaxda galmudug labo waxay beeshu garwaaqsatay isku raacday sugidda amniga maatadeeda iyo deegaanadeeda kana hortagto dulmiga beelaha dariska ah ee isticmaalaya ciidamada saddex waxay beeshu ciidamo qabiilaysan u aqoonsatay ciidamada federaalka ee ka howlgala galmudug saraakiishooda hogaaminaysay duulaankii bishii abriil 2020 lagu soo qaaday degmada dhabad iyo nawaaxigeeda afar waxay beeshu arrimaha nabadgelyada iyo dhammaan kaabayaasha aasaasiga ee nolosha ay toos u hoostegi doontaa dowladda federaalka ee soomaaliya shan beeshu waxay gacmo furan ku soo dhoweynaysaa isku day kasta oo dib u heshiisiineed loogana gol leeyahay si loo xalliyo colaadaha nagala dhexeeya beelaha aan dariska nahay gunaanad si loo helo nabad waarta iyo daris wanaag dhex mara beelaha dariska ah ee maamulka galmudug waxay beeshu u soo jeedinaysaa dowladda federaalka iyo hay-adaheeda madaxda maamulka galmudug iyo dhammaan cid walba oo ay gaarto dacwada ka dhanka ah maamul goboleedka galmudug in laga jawaabo waxna laga qabto dhibaatooyinka ku xusan warqadda dacwada wabillaahi towfiiq ayaa la cabdulaahi jamac honkeybal tv caabudwaaq